xarun caafimaad oo cusub oo loogu magacdaray mucaawiye clinic and laboratory ayaa laga furay gudaha magaalada ceyrgabo xaruntaasi oo wax weyn ka tari doonta baahiyaha caafimaad ee ka jira gobolka sanaa gaar ahaan degmada ceyrgabo waxana sidoo kale xaruntaasi bulshada gobolka u soo kordhisay qalab casri ah kaasi oo markiiba lagu ogaan xaaladda bukaanada kala duwan dr umar abdirahmaan ibraahin oo ah madaxa dhakhaatiirta xaruntaasi ayaa ka warbixiyay cudurrada ay daweyn doonaan iyo adeegyada caafimaad ee bulshadu ka heli karto waxaan furnay clinic weyn oo ku yaalla magaalada ceyrgabo aan ka furnay oon muddo ku taamaynay magaalada ceyrgabo waa gobol weyn oo dhul baaxad leh oo dad badan hoos yimaadaan marka waxay u baahnayd muxuu ahay qalab caafimaad dawooyin marka anagu hadda waxaan kusoo kordhinay magaalada oo ka cusub intii hore dawooyin tayo leh oo inta badan dadka waxay ka cawdaan xagga dawooyinka marka waxaan kusoo kordhinay dawooyin tayo leh qofka waxu taraya amba yurub amba caraba dawooyinkii kale amba chinaha iyo hindiyadaha waan ka daynay aad baana looga cawday waxaan kaloo kusoo kordhinay qalabaan qalabka muxuu ahaa kombyuutarada wax lagu sawiro lagu baadho shaybaadha casriya ayaan kusoo kordhinay oo dhammaystiran iyo kombyuutarada wax lagu baadho waxaan kaloon xanuunada waxaa kaloo inoo iman doona dhakhaatiir kala duwan oo hargeysta iyo nooga iman doona oo isbedeli doona haddii aan la yidhaah marka insha allah xaruntani waxay noqon doontaa xarumaha ugu waaweyn magaalada ceyrgabo ee caafimaadka wax badan ka dabooli kara cudurada inta badan cudurada guud oo dhamaan daweynna lakiinse xanuunada ugu badan inta badan aan daweyn doona waxaa ugu badan xanuunada ciyeelka iyo dumarka iyo xanuunad kale soo raacaya xanuunada guud qaybtan waa clinic weyn baan ugu talagalay waxaa kale oo waxaa naga qayb qaatay xagga maalgelinta cismaan cadami ninka maalqabeenka ah ayaa isaguna ka qayb qaatay xagga maalgelinta inay meeshu noqoto meel weyn xataa mustaqbalka inaan ugu talagalay inay noqoto qayb jilmada ah oo farmasiyada kale naga sii qaataan haddii aan la yidhaahdo 15-ka cisho ugu horeysa inaanan ka qaadin kombyuutarka wax lacaga qofku kaarkiisu ma iska bixinayay ilaa shalay ilaa maantaba marka waxaan ka daynay lambarkii laga qaaday waana 15-ka cisho ugu horeeya haddii aan la yidhaahdo dhanka kalena qaar ka mid a madax dhaqameedka aqoon-yahankii iyo waxgaradkii halkaasi ku sugnaa ayaa dhankooda soo dhoweeyey xaruntan caafimaad ee magaalada ceyrgabo laga furay ahdaa mucaawiye clinic and laboratory waxa furay doctor cumar sheekh cabdiraxmaan ibraahim iyo cismaan warsamo cali cismaan cadayme oo isagu ka mid a qurba joogta reer ceyrgabo oo ka mid ah xubnaha donoriska ama maalgeliyey xaruntana waanu soo dhoweyneynaa dhakhtarkana waanu soo dhoweyneynaa waxaanu soo dhoweyneynaa xaruntan caafimaadka ee mucaawiye waa xarun aada iyo aada u qiimo badan waa xarun u baahnaa gobolka sanaag waa xarun ay u baahnay degmada sanaag waa xarun ay u baahnaayeen dadkan degmada degan dhigo inuu ilaahay ka dhigo xarun uu ku caafimaadiyo ummadda wixii buka baan u soo dhoweynaa dadka reer ceyrgabo waxaan ugu baaqaynaa waxaan ugu baaqaynaa inay xarunta qalabka casriga la keenay ay yimaadaan wada dheer bay u maraysay ilaa hargeysa tegi jireen halkaa waa laidiin soo dhoweeyey qalabkii iyo dhakhtarkii halka udin yimi xaruntan mucaawiye la soo xidhiidha meel dhakhtara xarunta mucaawiye oo marka hore ka furay hargeysa haddana laga furay ceyrgabo uu qalabkiisu u dhan yahay hadduu kombyuutar yahay hadduu dawo tayale yahay hadduu haddii ebakuuron yahay shaqaale yahay si kastaba haatee xaruntan caafimaad ee mucaawiye ayaa horraanta bishan aynu ku jirno bulshada ugu ballanqaaday inuu bilaash u yahay qalabka casriga ee bukaanada lagu baadhayo cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada ceyrgabo